كوبيا وحقبت كي وزارة دهرمارين تاوين كي أريمها قويسك مددي أن حلك هاي أو كسو بلابطي مالنتي أن حلك وزيرك لوريغي أو غور أو أنك لوريغي مروح حليمة حسن حاجي ورنتي أن آدو شعلان لما تالكن إنا إلا تشوكتو مالين تاسو أهيد فبراي صدحي طبانك هذي لبضاكون إيو أفري طبانك مركزتان هادلا بحالا ير يرا هوستي قسو قلسين و إيو مالين مالين تاوي تاريخ دو تهي صدحي طبانك أغس أو آنحل كوريشين إيو وزارة دو حاكا شقايا شقالة غاريا كنتن قف أو سغالي طبانك ميدا شقالي أنو شقالي سينا إنتي أنشوغنا إيوغو إنتو دبادن بوساسكي لو شقالي يي أي بنانا يين قارناسي متدوع نماء أيوغو شقين يين دادك لو شقالي سي يي تدوال لطالي يي لباطن متدوعين بابورت وزارة دمركي حيل كان لو ريغين يي وزارة دو حيلي لبقاري أو مديهي بسك شقالها مدنا أها لانكروسر دوغ أها أما ليلة ساعون نقانو أو مركي دنبا لغو داري بابور دوغو دو لغو وريتشي وزارة دولة ها قود أنيغا إيا وزير كوحيغان كا مروا فرحية وحان كون نميد بابور كيرا أرونتي لكن ما عطا نسيب وناك وزير كو عصب إيا وزير كوحيغان كبا وحان نغو تغينا لبا غاري أو عصري أه halkii wasaaraddu ay u lahayd hal basna maanta waxaan uga tageynaa laba gaari oo shaqaalaha soo qaada dhismayaasha wasaaradda wasaaraddu waxay leedahay 7 xarumood oo ku yaala degmooyinka kala Boocame Xarfo Carmo Badan Goldogob Qardho iyo xaruntan aan hadda ku jirno xarumo kale waa jiraan iyagana oo sida Bandarbeela iyo Eyl iyo Beergal iyagana ka furan hase ahaatee khaasatan xaruntan ee garoowe maadaama magaalada madaxda ku taalo waa runtii xarun aqli iyo dhaqaalaba ay wasaaraddu gelisay waxaan kale ku guuleysanay dhismaha xarunta naafada oo ka kooban isbitaal iyo xafiisyo shaqo loogu adeegay dadka naafada ah xarunta waxaa ka masuula ururka naafada Puntland wasaaraduna waxay ka caawisaa wixii taageero ah ay u baahan yihiin danka waxbarashada haweenka maadaama ay waxbarashada muhiim u tahay nolosha aadamaha isla markaana haweenku ay gacanta ku hayaan ubadkeena waxaan muddadii aan xilka hayay waxbarasho u helnay in ka badan 100 haween ah oo loo baray waxbarashada kala farsamada gacanta ee 3 kamida oo nu u dirnay Hindiya si ay u soo bartaan ilayska laga dhaliyo cadceeda kuwaas oo laga soo xulay degmooyinka Taleex Xingalool iyo caluula dhawaan waxaa iman doona qalab solar ah oo macadceedu ku shaqeeya oo ay ku rakibi doonaan deegaamadooda si ay koronto u siiyaan ilaa 500 oo qoys waxbarashada sare sidoo kale waxaan u dirnay dalka India 3 gabdhood oo jaamacadda Kit University ee gobolka Odisha ku yaala ay ka baran doonaan taasoo inaga caawisay hay'adda qaramada midoobay ee UN Women waxaan kala u helnay 3 haween ah oo waxbarashada labaad ama master's degree iyagana online ku baranaya ee ka qaadanay Mahatma Gandhi University Hindiya inta kala dheeraadkana waxaan u helnay waxbarasho gudaha wadanka ah danka siyaasadaha maadaama ay muhiim ii ahayd inaan helno siyaasado nahagaya oo ku aadan dhan walba khaasatan dhinacyada wasaaradda ay ka shaqeynaysay waxaanu diyaarinay anigii shaqaalaha iyo qubaradii nala shaqeynayay siyaasadda shaqadii shaqaalaha kale markaan imid waxaan dareemayay baahida loo qabo in la helo shaqaalo u carbisan shaqada ay u hayaan dadweynaha isla markaana haysta siyaasad hagaysan nidaamkooda shaqo si loo yareeyo buuq isqabqabsi u dhexeeya shaqaalaha wasaaradda waxaan kaloo sameynay siyaasadda maaraynta dhaqaalaha maadaama wasaaraddu la shaqeysay hay'ado caalami ah oo farabadan isla markaana ay muhiim tahay in la helo siyaasad cad oo qeexaysa nidaamka maaraynta dhaqaalaha wasaaraddu waxay diyaarisay siyaasadda maaraynta si
مركز لو ماري دقاليه ميشو كبحي لو اغادو ميشو كسو قل لو اغادو اي امدي سي اسل حساب تنعد اي او اغادان ميش اي وحمريان وحان كلاو سمين سياسة داريال كددبان اي عرورتا سان ودو اغنا هاي وحبدلان قده هادو كنو العرور ايادو فربادان او كنو الدروفان نولولات كو اغود دارن ما دامي وزارة دور مريتا وينك ارما قويسك اي مسوليد بلاران كسارن تاي داريال كعرورتا waxaa anaga oo kaashanayna hay'adaha qaranka midoobay u qaabilsan caruurta UNICEF diyaarinay siyaasada daryeelka dadban ee caruurta dayacan siyaasadan ujeedkeedu aan u sameeyna ayaa ahayd in la helo qorshe cad oo hagaya hay'adaha dawliga ah kuwa caalamiga ah ee ka shaqeeya daryeelka iyo horumarinta caruurta si loo ogaado ilmo walba xaaladda uu ku nool yahay siyaasadani waxay cadeynaysaa doorka hay'ad walba ay ka leedahay daryeelka iyo caruur ee ilaalinta caruurta waxaan kala sameeynaa siyaasada ka hortaga gudniinka gabdhaha si loo yareeyo qatarta soo gaadha haweenka marka la gudayo waxaanu diyaarinay siyaasad ay ujeedkeedu ahaa in la ciribtiro gudniinka waxyeeleeya gabdhaha ansixinta kadibna waxaan sameeynaa wacyigelin ballaaran oo ku gaarsiinayna miyiga magaalada siyaasada iyo sidii dadkii looga dhaadhicin lahaa in badan ay runtii qaateen taasina ay tahay guul aan ku gaarnay in burtin leh chalam iyo qardho ay ku dhawaaqaan inaanay gabar dambe googoynaynin siyaasadda horumarinta haweenka maadaama haweenka ay caqabado badan haystaan oo ay ugu horeeyaan dhinacyada siyaasadda dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo caafimaadkaba waxaan muhiim u aragnay inay wasaaradda haweenka sameeyso siyaasad cad oo qeexaysa yareynta caqabadaha haysta haweenka siyaasadan ayaa hadda la dhameeyay turjumaadeedina waxaa sidoo kale lasoo gabagabeeyey la tashiyadii dadweynaha iyo khubarada ku xeel dheer arrimaha haweenkana waa la dhammaystiray waxaan filayaa in mas-uuliyiinta cusub ay golaha xukuumadda geeni doonaan oo si loo ansixiyo kadibna loo daahfuro siyaasaddaas qorshe howleedyada muddadii aan xilka hayay wuxuu ilaahay weynaa waaxidka noo fududeeyay dhammaystirka qorshe howleedyada kale ah qorshe howleedka taabagelinta jinsiga ama gender mainstreaming strategy waxa la yiraahdo kaasoo ah mid haweenka u suurtagelinaya inay ka qayb qaataan dhammaan fursadaha ka jira waddanka wuxuu kaloo fududeynayaa in mashaariicda ka socota Puntland oo dhan qayb laga yeelo haweenka iyo horumarintooda qorshaha qoondada miisaaniyadda wayna wanaagsan tahay soo ma hadaan qoondo gaar ah haweenka ay yeeshaan qorshahaasi waxaan ugu sameeynay in ay haweenku dhaqaale gaar qoonda ay yeeshaan sooma maqashaan wasaarad fulan ba qoondadaas le budgetkaas bay leedahay haweenkan waxaan rabnaa qoonda gaar inay iyaguna yeeshaan agoonti iyaga haya rajada iyaga haya danyarti iyaga ah iyaga u dhabar jabaaya in qoondada iyaga lagu tixgelisi baahiyahooda badankooda loogu daboolo qorshaha shanta sano ee wasaaradda ayaa iyana jirto na sameeynay maadaama xukuumadda aan markaa wasiirka ka noqday xilligeedu ku ekaa shan sano ayaan waxaan diyaarinay qorshe shan sano soconaya oo ku wajahan habkii wasaaradda ay horumarin dheeraada ay ugu sameyn lahayd ummadda ay u adeegto mashaariicda aan horay u soo fulinay waxaa ugu waaweynaa barnaamijka maamul baahinta sida JBLG oo kaleeto oo qaybtii labaad ahayd ee la fulinay hay'adda UNDP mashruuca kaleeto isna la yiraahdo Access to Food Project oo cunasiinta ahayd markay abaarihii soo bilaabanayeen oo VS Germany aan la sameeynay oo lacag $265,000 ay ku baxday 900 oo qoysna raashin lagu siinayay ee mashruuc waxaa jiray iyadana caruurta markii la soo tuuro kaleeto ilmihii banaanka yaala ma dayacnaa lahayn lahayo kale waalidiin loo tababaray inay hayaan ama foster care la yiraahdo oo iyadana hay'adda GRT aan kala shaqeynay mashruuca NORAD oo isna la yiraahdo oo barnaamijka maxay ahayd qaybtiisii koobaad oo wada fulinay hay'adda Save the Children mashruuca gudniinka gabdhaha qaybtiisii koobaad oo iyadana wada fulinay hay'adda NCA iyo Save the Children en mashruuca iyadana xuquuqda jinsiga iyo dhiirigelinta haweenka oo wada fulinay hay'adda UN Women sidoo kale isla mashruucaas mid la mid ah oo aan wada fulinay hay'adda UNDP mashruuca ka hortaga tacadiga oo iyadana hay'adda UNFPA aan maxay ahaytii qabanay iyo mashruuca siday haweenka siyaasadda uga qayb qaadan lahaayeen oo iyadana aan la fulinay hay'adda ANSAM hadaba mashaariicda hadda soo socota marka dabcan taas aad baad u daneynaysaan si aad uga qayb qaadataan horumarka soo socda insha Allah
مشاريع دسوا سعطة ومشروع سيف زام لده أو إلى لما مليون يشان بقولوا كنا طبعا ورنتا ويسعطة لكن سي بوحدة حتى ما يصنعوا بلابن وحانا تشعلا إني ديدد كي وقادان مشروع أيضا أيريش أيد وسجن كبل لوضي ديقا مدى بودلان أو كوبا حياة الضباب بقولوا كن يأفرتن يأفر دولار مشروع دريال كعرورة أودن مليون يصدح بقول مليون يصدح بقول يصدن يشانكن مشروع أيضنا جنسية حقوق الجنسية يدي رجلين تهوين كو إساقنا أقدن سيداتن إيو كوكون صدح بقول يلحدن دولار مشروع السيب أو يدن UNDP دن كيادة كسعودة بقول يلحدن يصدح كنا أو تيينتا شقالها وزارة دي هرمارين تيادة مشروع كهورتاقة تعديق إساقنا سلو بلاري وعي قلين تي إيو قريمي دي داتكي تعديق سوسارو إسنا لحدن يشانكون سقال بقول إيو كنت سقال بقول إيو كنتن مشروع تاغيرا دا كارو قادي دا أذيق إزقار سيناد وزارة دان إسنا أه سيداتن يشانكون بقول إي سيداتن يلابو مشروعان أيا وحا كشن قاين دونا لبطالية وزارة دا كعاوين دونا باهي دا وحقبت كيادا وحان رجينا إنيسان شوكسن دونين باهين تا وحقبت كا وزارة دا مركا اللي سوقي وزر وضرت العقاد مشاريع دا هاد سعطة وافر مليان سقال بقول إي صدن كون شان بقول إي صدن إي الليح دولار هذا مشاريع ده سوق يسئل الصحيح هاتن وزير ده صحيح دهنا إن هدول العصب ومشروع تي بي إل جي قيمة صدحات أردن لبم مليون سداد بقول سداتن سدادي طبعاً دولار سدادي طبعاً كون ولبم مليون سداد بقول سدادي طبعاً كون إن إسناب برنامج كل يراه ده أو إسنا سجال بقول سداتن يلح كون شم بقول أفرتني سداد يتدواتني شن سنت إيوه مشروع جنين كقبلها شو تنتي سقيمة لبعض أو هل مليون مشروع كلاو حصار عشرة إيس مار الله يرهذا أو أحد قال أبور كهوان كوردن هل مليون إلا ببقلو كن أي وزارة دلفلين دون طبعاً قدون كي هي أدا IRC أبارها سال سعتان وحنصوص مرني أبارة أدو درنا هبو هو ناتتي هدان كصباحنا هيد سما أو ساميسا نلاش قفل باو صوماليات كنا نولمي مقالبا وحن أنا جي وزير كحجان كي جبا وزير فرحية iyey shaqaalaha wasaaradu go rayaan isduwayaasha gobolada dhexda u xirnaysan gurmad lixaad la ugu geysan lahayn dadka abaaru saameeyeen waxaanu gaarnay deegaamo kamid dhulki ugu darnaay abaaruhu markaa saameeyeen anagoo deeqo kala duwan gaarsiinay waxaan bulshada Soomaaliyeed khaas ahaan kuwa reer Puntland saacad saacad ugu soo gudbinayna xaaladda dadka abaartu saameysay waxaan sidoo kale hay'adaha gargaarka la wadaageynay xaaladda dadka liita iyagoo hay'ad badan ay ka jawaabeen sidii aan warbixintii ula qaybsanay safarada dibadda muddada aan xilka hayay waxaan safar ku tagay dalalka ka ah dalka Jordan oo aan uga qayb galay shirweyne caalami ah ku saabsan wixii laga bartay taageerada hay'adaha caalamiga ah ee arrimaha haweenka Soomaaliyeed sida loo laba jibaari lahaa taageerada beesha caalamka ee siisa haweenka Soomaaliyeed shirka waxaan kulamo gaar ah la yeeshay hay'ado kala duwan oo daneeyay arrimaha haweenka Soomaaliyeed ana u gudbiyay xaaladda dhabta ah ee haysta haweenka Soomaaliyeed waxaan sidoo kale kulamo gaar ah la yeeshay mas'uuliyiinka Saudi wadamo carbeed oo sidaas la mid ah ula wadaaga xaaladda haweenka Soomaaliyeed iyagana ay wax qabadka dhabta ah ay u baahan yihiin dalka Mareykanka waxaan uga qayb galay shir ballaaran oo lagu qabtay xarunta dhexe qarmada midoobay shirkaano ashirweyna sanad la ah oo ku saabsanaa xaaladda haweenweynaha caalamka oo idil intaan ku sugnaa New York waxaan kulamo la yeeshay madaxda ugu sarreysa hay'adda hay'adaha badan oo shaqo binaadnimo ka wada dalkeena gudihiisa waxaan la wadaagay in haweenka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in loo sameeyo mashaariic joogto noqon kara si weyn looga bedelo nolosha haweenka Soomaaliyeed iyadoo lagu dabaqo barnaamijyada cusub barnaamijka cusub ee socda ee la yiraahdo Sustainable Development Goals kuwaas oo hadda hay'adaha qaramada midoobay iyo dawladaha deeqaha si hay'adahaas ay ku shaqeeyaan gobolada Minnesota iyo Virginia waxaan kulamo kala duwan la yeeshay goboladaas hay'ado horumarineed oo laga leeyahay dalka Mareykanka waxaana ka wada hadalnay baahiyaha loo qabo in hay'adahaasi ay haweenka ka taageeraan barnaamijyada kamid ahaayeen dhaqaale abuur waxbarasho iyo barnaamijyada ka hortagga tacadiga ka dhanka haweenkii caruurta waxaan sidoo kale tagay London
oo aan kulamo kala duwan kula qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed, khaas ahaan jaaliyadda reer Puntland ee ku nool dalka England. Waxaan la wadaagay muhiimadda ay leedahay in jaaliyaddu maalgashato dhulkeeda hooyo. Waxaan sidoo kale la yeeshay kulan wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Norway ee wasaaradda Norway oo aan u iftiimiyay nabadda iyo xasilloonida ka jirta gayigeena iyo taageerada dhaqaale loo baahan yahay ay dowladda Norway ku bixinayso xarumo loogu adeegayo haweenka iyo carruurta. Waxaan sidoo kale isla magaalada London uga qayb galay shirweyne ballaaran oo ku saabsanaa ka hortagga gudniinka gabdhaha waxyeeleeya, kuwaasay ka soo qayb galeen 60 waddan oo ka kala socda Yurub, Asia iyo Afrika iyo North America ama Koonfurta America. Dalka Sweden, kadib markaan casuumaad rasmi ah ka helnay rugta ganacsiga ee dalka Sweden ee loo yaqaan Chamber of Trade Sweden, waxaan gaaray dalka, waxaan kulamo la yeeshay kadib saraakiishii ugu sarreysay rugtaas ganacsiga. Waxaan la wadaagnay in loo baahan yahay dowladda Sweden ay suuqyo hoggaamiyaan, haweenku ay hoggaamiyaan oo ganacsatada ay ku ganacsadaan laga aasaaso Puntland. Nasiib wanaag waxay la qaateen, arintaas way la qaateen, waxayna iga codsadeen in daraasad laga sameeyo Puntland oo halkaas ay qubro ugu soo direen. Dhowr usbuuc ayay joogeen qubradaas oo ay daraasadkii sameeyeen, khaasatan ay ka soo dhex saareen haweenka ganacsata beeyada xoolo dhoofinta iyo ganacsiga hoteelada oo kaleeto haweenka iska leh. Barnaamijkaas waxaa kaloo mar labaad shir lagu qabtay Kenya. Waxaana rajaynayaa insha Allah, maadaama barnaamijkii uu soo dhawaaday haatan hirgelintiisii, in hal abuurkaas aan ka tagna u imaan doono, isla markaana dadka reer Puntland qaas ahaan haweenka ay ka faa'iideysan doonaan. Dalka Canada, waxaan kulamo la yeeshay dalka Canada iyadana jaaliyadda Soomaaliyeed, khaas ahaan kuwa reer Puntland ee ku nool dalka. Waxaan la wadaagay jaaliyadda inay muhiim tahay inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka. Waxaan sidoo kale magaalada Ottawa kulan kula qaatay saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Canada, oon ka wada hadalna sidii dowladda Canada ay nooga taageeri lahayd horumarinta bulshada, khaasatan waxbarashada haweenka iyo kobcintooda iyo soo saaridda dhaqaalahooda. Muddadii aan xilka hayay, waxaan gaaray dalalka Kenya iyo Uganda, iyagana aan kulamo ku saabsanaa horumarinta haweenka iyo carruurta iyo qoyskaba aan hay'ado kala duwan kula yeeshay. Dabcan safarro gudahana waa ay jireen, maadaama ay muhiim tahay in la arko dadkan kitaabka u marna xaaladaha ay ku jiraan, khaas ahaan haweenka iyo carruurta, si loo daboolo baahiyaha ay qabaan, si loo daadajiyo nidaamkii dowliga ahaa ee aanu la warwareegin inta aan ku warwareegin inta laamiga ah, si loo simo dadka reer Puntland oo ku nool gobollada durugsan iyo kuwa fogba, si looga midho dhaliyo dhaarta la maro markii xilka la qabanayo. Waxaan muddadii aan xilka hayay booqday dhammaan gobollada Puntland, Mintulo ilaa Degmo. Waxaan booqday degmooyin aysan gaari karin wasiiradii iga horreeyay. Waxaan booqday degmooyin ay markaa adkayd tegitaankooda iyadoo ay jirta khatar isoo gaari kartay. Waxaanse ka doorbidayay inaan ogaado oo indhahayga ku arko xaaladda haweenka iyo carruurta ku nool degmooyinka. Mar walba oo aan tago, sida uu Sayid Hadaad sheegay, markii aniisa aawa la yiraahdo uu dhaho tuulo heblaayay jirtaa, mar walba waxa weeyaan muddo dheer ama isku xigta ama dhowr bilood maanan joogayn garoowa si aan meelaha kale u tago gobolka oon u ogaado xaaladda ka jirta. Haddana saasoy tahay, mar walba aan taga degmo ama tuulo, waxaa dadka deegaanka khaas ahaan haweenka aan weydiinayna saan baahiyoodu u ogaano waxay iyagu u baahan yihiin. Markaan ka soo noqonnana, waxaan isugu yeeri jirnay hay'adaha bahwadaagta shaqada aan la leenahay ee wasaaradda haweenka si khaas ula shaqeeya si guud, oo nagu gudbin jirnay baahiyahooda degdega ah dadkaas aan la soo kulannay. Nasiim wanaag mar walba saaxiibadeyda hormuud ku ahaa hay'adaha Soomaaliya ajnabiba, wax yar kadib waxay ii sheegi jireen inay hayaan mashruucii aan codsaday iyo dadkay aan soo arkay inay ka kaalmeeyaan, taasna waa Ilaahay mahadsiin. Taa ayay runtii ka mid tahay isbaabaha keentay in mashaariic badan ay nooga hirgalaan gobollada dhammaantood. Mar walba oo aan qorsheeyay inaan tago degmo fog, waxaa dhici jirtay inaan arko dad dhahaya lama gaaraan weeye degmada, ha aadin waayo waa khatar, ama dadka degan dowladda ma rabaan. Tusaale ahaan Buuhoodle intaanan tegin, dadku waxay lahaayeen lama tegi kara magaalada oo waa khatar, Puntland lagama ogola iyo wixii la mid ah. Intii aan dhegaysan lahaa hadalka
dadka waxaan intaan aadin aan la xiriiray dadkii deegaanka oo aan u sheegay inaan u soo socdo una iimaanay si aan u ogaado xaaladda haweenka iyo caruurta ku nool gobolka Cayn. Waxay si cad iigu sheegeen inay isoo dhaweynayaan isla markaana aysan jirin cid i hor istaagay si aan u imaado dadkayga. Xilligan u baxay waxay ku beegnayd xuskii sanad guuradii aasaaskii Puntland. Magaalada waxaa ka jira xoogaa rabshado ah oo dadka deegaanka qayb ka mid ah ay diidanayd xuska maalintaas. Nasiib wanaagsi xitaa kuwii diidanaa iyo kuwii ayidsanaa Puntland waa ii yimaadeen, way soo dhaweeyeen markaan u tegay. Intii aan ku sugnaa buuhoodle waxaan kulamo la yeeshay bulshada qaybaheeda kala duwan ay ugu horeeyeen isimada iyo cuqaasha gobolka. Waxaan booqday xarumaha agoomaha iyo magaalada ee ku yaalla iyo jaamacadda oo iyada aan runtii si qaasa u danaynayay, waayo waxaa jirtay gabdho dhalinyaro ah aan waxbarashada kaga bixinay halkaas. Sidaasi la mid ah, intaanan u babixin gobolka Gardafuy waxaa ii imanayay dad lahaa baayo waddanka lama gaaraan weeyaan. Iyo qaar isku dayay inay fowdeeyaan safarkayga, waayo waxaan qorsheynayay inaan tago Mindegmo ilaa Tuulo. Dabcan hadalkaa waxba kama soo qaadin. Waxaana muddo bil ku dhawaada aan ku sugnaa gobolka Gardafuu oo tuulooyin badan iyo degmooyin badan aan ka tegay oo aanan tegin markii aan kow imid waddanka aan xilka la wareegay. Waxaana soo noqoshadaydi kadib Ilaahay baa mahadlehe hirgalay in iskuulaad loo dhiso, qaar dayactir loo sameeyo, in barnaamijyo laga hirgeliyo degmada Bareeda iyo Baargaal, in barnaamij guud oo horumarinta haweenkii caruurta dhammaan gobolka Gardafuu laga hirgeliyo. Haddana sidaas tahay iyadoo sidaa aba waxaa la leeyahay aniisa gobolka waxba kama qabanin, soo lisan iyo rifan ma aha. Marka ka qaybgelinta haweenka siyaasadda, sidaad la socotaan aad iyo aad ayay u adagtahay in haweeney ee boos siyaasadeed ugu adeegta bulshada. Si kastay u leedahay aqoon una la timaado karti iyo daacadnimo, sababtoo ah bulshada ayaan weli gaarin. Tani waa dhab, bulshadu weli ma aysan gaarin in qofka ay ku doortaan waxqabad iyo daacadnimo. Sidoo kale siyaasadda iyo qaybo ka mid a dhaqanka ayaa isdhexgalay, iyo xildhibaanada beelahooda ay gabdho wasiiro u yihiin sida anigoo kaleeto oo door bidaya nin inuu wasiir u noqdo beeshiisa iyagoon qiimeynayn. Waxa uu yahay qofka wasiirka noqonaya. Tusaale ahaan, waxaa dhacda in gabar aqoon leh, hufnaan iyo shaqo la timid lagu beddelo nin intaas dhow ay iyadu lahayd aan lahayn, iyadoo la raadinayo inuu u shaqeeyo beeshiisa keliya. Waxaase nasiib darro ah ee bulshadeennuna aysan mararka qaarkood ama in og yihiin ama iskan dhindhatiraan inay ahmiyadda nuucaasa ama qorshaha nuucaasa uu baabi'inayo bulsho weynta guud in loo adeego. Waana sababta keenta in mas-uuliyiin fara badan ay iloobeen kitaabkii ay ummadda u mareen, isla markaana ay raaceen wadiiqadii isimadoodii xildhibaanada beeshooda u jeexeen, halkaana ay ka dhalatay in dantii guud ee shacabka ay meesha ka baxdo. Mudanayaalii marwooyin, muddadii aan xilka hayay waxaan dadaal dheeraada u galay in haweenka qaybtooda qaataan hogaaminta dalka. Waxaan hor fariistay isimo badan oo shardi looga dhigay inay gabdhaha ay saxiix ka helaan. Nasiib wanaag, waxaan ku guuleysanay kuwo badan oo ka mid a inay u saxiixaan boosaskii gabdhaha rabeen. Markaas doorashadii dhoweyd ee lagu soo xulayay xildhibaanadii aqalada hoose sare, waxaan geliyay dadaal dheeraada, khaas ahaan saddexdii kursi ee gabdhuhu ku lahaayeen aqalka sare iyo xubnihii guddida doorashada haweenka uga qoondeynaysay aqalka hoose. Waana midda keentay runtii inaanu tallaabo cusub qaadno ahayd in musharaxiintii aqalka sare iyo kuwa hooseba ay yimaadaan jaamacadaha, ay dhalinyarada ay la hadlaan, ay soo hordhigaan ahmiyadooda, ay la sheekaystaan lana qaybsadaan qorshahooda, taasoo ah mid badanaa aan lagu aqoonin qaaradda Afrika ee lagu yaqaano ama laga bartay dibadaha. Taasi waxay keentay runtii inay dadkii ay fahmaan
qofka siyaasadda u socda ahmiyaddiisa meeshuu ka socdo iyo wuxuu u socdo iyo hadduu rabo inuu dadka u shaqeeyo inuu dantiisa u shaqaysanayo. ugu dambeyntii waxaan halkan uga mahad celinayaa runtii shaqaalaha wasaaradda horumarinta haweenka arrimaha qoyska agaasimaha guud wuxuu yidhi taleexa iloobin waa run taleex waa tega laakiin waa dhowda halkan dhow waay taleexna kaalmo badan ay u baahan tahay. talaax iyo dhaarba waa tagnay sagaalkii gobol haddaan sheegay talaax waa ku jirtaa aad iyo aad aad iyo aad aad iyo ma waa ku faraxsanahay. waxaan halkan uga mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda horumarinta haweenka arrimaha qoyska min tuulo ilaa xarunta dhexe oo run ahaantii la-aantood aysan macquul noqoteen in dadka iyo dalka aan ugu adeega si saxa. aniga iyo wasiir ku-xigeenkayga wasaaradda marwo farxiya yuusuf xirsi, agaasimaha guud mudane cabdirasaaq nuux maxamed, agaasimayaasha waaxaha iyo shaqaalaha kala duwan, waxaan ahayn sidii koox ciyaartooy oo hadafkooda yahay inay guul joogta a keenaan. waxaan si wada jira u arkaynay waddada ay wasaaraddu guulka ka gaari kartay. waxaan sidoo kale si wada jira u arkaynay waddadii guusha u keeni lahayd wasaaradda. muddadii aan xilka hayay waxaan la kulmay caqabado aad u cuslaa nasiib wanaagsan waxaan uga baxay talada shaqaalaha maskaxdooda badan ee wasaaradda haweenka. waxaan awoodda saaray inaan talada ku saabsan wasaaraddii inta badan ee iga timaada gudaha wasaaraddayda, waayo way kala duwan tahay markaad talada shaqada ka qaadato qofka shaqada gacanta ku haya iyo markaad talada ka qaadato qof bannaanka shaqada ka jooga. shaqaalaha wasaaradda waxay ahaayeen dadkii iigu dhowaa muddadii aan xilka hayay. waxay ahaayeen kuwa shaqadooda yaqaan, waxayna ahaayeen kuwa daacad u ah dadkooda iyo dalkooda. waxay ahaayeen kuwa aan ka xishoon ama ka baqin inay isaxaan oo ii sheegaan sida saxan ay tahay in dadka aan u shaqayno. waxayna ahaayeen kuwa habeen iyo maalinba u taagan danta guud, garabkaygana taagnaa. ururada haweenka iyo dhammaan gobollada Puntland waxaan aad ugu mahad celinayaa ururada haweenka gobollada, oo igu horeyso Marwa Khatro Warsame Jaamac runtii gudoomisada haweenka oo aad si dhow iyo si guudba iila soo shaqaysay. waxaana aad ugu faraxsanahay inaan ka tagay wasaaradda haweenka iyo ururada haweenka oo aad isu jecel. meeshii awal ay khilaaf ka dhexeen jirtayna wasaaraddii ururada haweenka ay hadda hal ay yihiin. far iyo faraasi. waxaan u maleynayaa haddaan idin soo xasuusiyo khudbad waxaa jirtay maarso maalintii haweenka 2016 aan ka jeediyey baarlamaanka oon idhi markaan ka tagaya xilka haweenka oo midaysan baan ka tagi doonaa. taana way ii suurowday alxamdulilah rabbilcaalamiin. waxaana mahadle ururada haweenka wasaaradda iyo intii dhammaan ka shaqaysa hawsha. haweenka u dhaqdhaqaaqa iyana waan u mahad celinayaa xuquuqda haweenkii caruurta. waxaan kaliya laab u mahad celinayaa haweenka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenkii caruurta oo dhammaan dadka nugul meel walba ay joogaan iyo qaab walba ay uga doodaan dadka nugul maadaama aad iyo aad u badnaayeen. waxaan jeclahay inaan si gaar ugu mahad celiyo haweenkay ka mid yihiin Arda Siciid Gacamey oo soo saartay gabdho badan oo bartay caafimaadka, Zahra Siciid Nuur oo habeen iyo maalin u taagan in gabdhaha waxbarasho helaan si dhowna ula shaqaynaysa wasaaradda haweenka intii ay ahayd wasiirka wasaaradda dastuurka, iyo kadibba Maryan Gaduud oo ah qof u soo halgantay in Puntland ay nabad iyo baraare hesho. Maryan waxay nolosheeda gelisay kaliya inay aragto haweenka Puntland oo nolol qurux badan ku jira. sidoo kale Xaawo Aadan Camey oo iyadana aan la iloobi karin oo samaysay xarumo qaas u ah haweenka inay wax ku bartaan iyagana lagu soo saaro. hay-adaha bahwadaagta shaqo la leh wasaaradda haweenka, waxaan mahad ballaar u soo jeedinayaa hay-adaha bahwadaagta shaqo la leh ama la lahaa wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska. waxay ahaayeen kuwa talooyinka wasaaradda u beddela waxqabad dhab ah. waxay ahaayeen kuwa ay ku tiirsan tahay wasaaradda haweenka, waayo saad ogtihiinba wasaaradda haweenka dhaqaale ka baxsan mushaharka shaqaalaha iyo adeega yar ee lagu socodsiiyo howlaha xafiiska kama hesho dowladda. run ahaantii haddaysan la garab istaagin hay-adaha caalamiga maxalliga iyo kuwa qaramada midoobay way adkaan lahayd inaan wadno shaqada aan ummadda u hayno.
wasiiradii aan soo wada shaqeynay waxaan si kaliya laab ugu mahadcelinayaa sida qiimihii sharafta lahaa ee aan u soo wada shaqeynay kuwa hadda soo noqday kuwii tagayba runtii waxay ahaayeen saaxiibo yaqaan shaqada ay hayaan waxay kaloo ahaayeen kuwa aad iyo aad aan isu ixtiraano shaqadan aan dhammaan u wada taaganay garabna igu siiya waa siduu wasiir cabdinaasir uu ka sheegayba waxaan kula dardaarmayaa marka in saaxiibadayda hadda xafiisyada haya inay sii laba jibaaraan shaqadii hore hadduu alla idmo ee u hayeen dadkii dalka kuwa cusub ee hadda ku soo biiro golaha wasiirada waxaan leeyahay ogaada oo xasuusnaada in dadkani dalkan in loo shaqeeyo ma ahayn aan laga shaqaysanin isla markaana kitaabka iyo ballanka uu ka weyn yahay waqtiga kooban eed xafiisyada joogaysaanna aad ilaalisaan bulshaweynta reer budland waxaan sidaa iyo si lamida ugu mahadcelinaya bulshaweynta reer budland meel walba ay joogaan dal iyo dibadba taageerada iyo kalsoonida iyo garab istaagga ii muujiyeen intaan xilka hayay iyo markaan ka tegayba run ahaantii waxaad tihiin dad aada u qiimo badan waxaad ahaydeen kuwii mar walba igu dhiirageliya inaan ummadda u shaqeeyo nooc walba ay yihiin ugu dambeyn waxaan u mahadcelinayaa madaxweyne cabdiweli maxamed cali gaas oo ii magacaabay wasaaraddan 28-kii janaayo sanadkii 2014 mudanayaali mar wooyin maadaama aan nahay ummad islaama way wanaagsan tahay in qofka bini'aadanka aan la xaqirin isla markaana la sheego wanaagga qofka uu kuu galay xitaa haddii isbeddelka uu dhacay aadan jeclaysanin muddadii aan xilka hayay madaxweyne cabdiweli wuxuu ahaa shaqsi aad iigu qiimeeya shaqo wanaaggayga wuxuu igu dhiirageliyey shaqada wanaagsan ee aan hayo ma garanayo wax caqabadoo mar aan kala kulmay dhanka madaxweynaha intii aan shaqada hayay dabcan xilku waa meerto oo maalinba qof baa haya xafiiska waana mid aan mar walba isbedelayn oo ah in qofkii yimaadaba uu ummaddii si daacada ugu shaqeeyo waa mas-uuliyad aada u dhib badan runtii waana shaqo u baahan inaad har iyo habeen aad u soo jeedo aad ka walwasho dadkaa u shaqaynayso haddaad khayraad hayso iyo haddaadan hayninba wasaaraddan markii laysoo magacaabay ma jirin qabiil uu madaxweynaha igagala tashaday markii la idaariyeyna layma odhan qabiilkaaga u shaqee ee ummaddoo dhan u shaqee baa laygu dhaariyey inkastoo ixtiraam iyo wanaag aad u weyn uu naga dhexeeyo qabiilka aan aniga ka dhashay haddana xildhibaanada ka soo jeeda beeshayda ma noqonin kuwa aan fahmi karo siyaasad ahaan waayo marka aad rabto inaad u shaqayso dhammaan bulshaweynta guud ee reer budland waad isqabanaysaan cid walba oo wadata dana gaar u ah wayna wanaagsanaan lahayd qofka kuga eedaynaya inaadan wax u qaban beel hebel inuu isagu isweydeeyo bal wixii uu qabtay ama ummadda uu qabtay iyo kitaabka uu maray wuxuu ka miri dhalay aan ka ahayn walaalkii ama inaadeerkiis inuu bees geeyo ugu dambeyntii dardaaran waxaan ugu soo jeedinayaa ama kula dardaaranmayaa bulshaweynta reer budland inay adkaystaan nabadda ilaahay siiyo waayo sharaf gaaraana ku leenahay waana waxyaalaha innaga nalagu qiimeeyo inay ilaahay ku mahdiyaan amniga ka jira deegaamadeenna waad ogtihiin dhibka ay amni xumada leedahay markuu waddanka dhibaato noocaas ay ka jirto waxaan kula dardaarmayaa isimada inaysan kala jeclaysan wiil iyo gabar waayo waxtarku kuma xirna qofka lab iyo dhadiga waxay ku xiran tahay shaqsiga waxay ku xiran tahay qofka qalbigiisa iyo niyaddiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa uu la yimaado waxaan si lamida ula dardaarmayaa shaqaalaha wasaaradda ee runtii aada sharaf iyo maamuus iiga mudan inay sii laba jibaaraan shaqaday u hayaan dadweynaha waxaan sidoo kale kula dardaarmayaa wasiirada cusub ee wasaaradda haweenka inay ilaaliyaan quruxda ka muuqata maanta wasaaradda haweenka inay si daacadnimo xilkasnimo ugu jirto ugu adeegaan dalka maanta waxaad la wareegaysaan wasaarad dhammaystiran dhan walba wasaaradda ugu horeysa wasaaradaha budland ka shaqeeya oo dhan inaad kor usii qaadaan iyo in kalaba idinkaa u keeni kara hadduu alla idmo mar wooyin waxaan idinka ballan qaadayaa inaydaan wax caqabada waa wasiirada wasiir maryan iyo wasiir faa'isa inaan caqabadihii aniga aan la kulmay
أيسان يقال كل مدونين عقبها هاس أو وزير دي يقصو الرقاب قار كم إذا وزير دين شوقة عن كلا كل ماي وهاي ما آمن سني إن حلك وياهاي إن أد وزير نقط سيادة وما دوجو أديكتو من آمن سني إن أفل جبات اللي قصو مايو إن قبل الله صار صار يضو هدنا اللي جويناي هاس وخيامه ما أهدا عدني مو إنك سمر كي يجوا الرئيسي وزير كي يجوا الرئيس مر وحليمة أنكلا وريج حلكا أي مال في عن سوق الرئيسي وزارة ده هدنا وهاي هي تخف كي يجوا الرئيسي أو كبد الشاء وزارة ده إن لقط المامة مال هواني قال يسوي ماذا مال فسقي كتاعين هاي مر والبا وحمانت إلهي وقوم هذا نقيا إذا أن كتجي وزارة أي مانت شقة هذا أي مقال كذا الرجال كيهين دمان علم هذا يدد كرير فضلان وحدد بدن سوي دين يا سبب تعان وجو شرين وزير رد عصب ولا لا يا سبب تواها القضب آه ماشي اللي يجرب إذا أن قبيل كي يقوم شقة يو أيان وشقة دمان دوينها رير فضلان ماشي لا يجرب إنا نحل دبانا ذا بيا شيء سن كي يقن عيو أيان شعب كي أنو دار تقن عيي هدي وزير والبو بيا شيء سو شقيو سيد الله هلا هلا يا بدل أنت أنكو همينينو هدي حل دبانا كو دبقة لو وزير كشقينا يسقى تيس إيجي أثناء أوصل ذلك وحبك كسو كردينين سام تلاد وقول نقانا يا شعب كي كسو جيدان إي ديغا ماذا كتشر ديغا ماذا كسو جيدان إي كتشر تنول الآد يا آدو حن وحان يدين شيئا يا قفك مركو كتاب مرا ما أها إنو إلوبو كتاب كاس إيا دارتي أمري وحسوستو حلك أو هي واي حلك ومقع ونا بابا لكن كتابك أمرتي وأحد يبلن قار أو إلهي لقى ليسو كبن آدم كان لقى ليسو وقيمين إيسا كان إلهي قال لقى ليسو ما قيمين كرتين تاسنا وامد أديك كوكسون نقون إيسا ما أنت نبدنا وحكة شر وحيتها هاي حل دبانا إي اسمه وزير ذي يدك يودن كوك شقينا يدا عد أها كل دجالما يا أغنى دب شقينا يا إن أي كدي ديان كليه si ay musuq maasuq ugu dhaqmaan aysan ugu shaqeynin sidii daacad ahayd ogana dhabeeyaan axdigii ay ilaahay la galeen xirbudlaana waxa idin sheegayaa hadda korna waa idin yiri qabiil ha igu hiilinina shaqadayda igu hiiliya kartidaydana igu hiiliya kitaabka markaan marayeen cidna shaqada oga ma heebaysanayn walaa isin walaa xildhibaan ee waxaan oga heebaysanahay ilaahay dartiis أنا قد أكتئب كم مقلين لكن وحلقها يا أضيقي أبتقي هاي سيد محمد عبد الله حسن الله ونحرسته إنه يرى هذا إمام كي مساجد كبري صبح ما أدمي كرتيت قفت كان كرنا مجرتو ويا هاي سيدتي وكيري شو إسكندر هاي صباح دي مركي لجاري بو آدمي إمام كي سوا الله يرى يروح محاو آدمتي سوير سيدو أدون أمر بعد بحصي لكن أمر كذا أمر بكسو الرئي أو أكي إله هذا الرئي بدل أني إذن كي إذن كحيران تهاي قف أحد جا إلهي رمية إنه إذن شقيو إذن يماذا أما قبر هذا أما هويلها هذا إذن كي إذن كحيران تهاي إن أتحشان إسن دنيهنا كتالينايا إذن كي إذن كحيران تهاي إن أتحشان حلبان دنيهنا كتالينايا واي حلبان كا كود دغالا مايا وزير انا وكالي انا شقيه واي حلبان دونا جيب كيسا واحا كود دعايا حلبان هذا نوع عاسنا حلبان هذا نوع عاسنا ودن كان اما شقين كران شرفنا اما سوهوين كران بودلان بكاس بودلان وادد اسكو حيران وادد اصار دبر شبي
dantooda waxayna istaahilaan in lagu qiimeeyo wanaagooda waxay istaahilaan in daacadnimadooda loogu shaqeeyo waxayna istaahilaan in aqoon iyo karti lagu soo kordhiyo laguna dhiirageliyo inay hawsha ay ummaddu u wadeen ee horu wadaan ee ma aha ummaddu u shaqeynayso intii dhabarka laga jabiyo in la hor istaago horumarkii ummadda gaari lahayd waxaan ku soo gabagabeynayaa ugu dambeyn reer moodafa iyo bahwadaagta shaqo isku duubnaada saad shalay ii garab taagnaydeen iyo ururada haweenkaba fadlan wasaaradda haweenka u garab istaaga fadlan shaqadii ka dhabeeya fadlan ha noqonina dadkii kufay ee ki ciwaayay ee inta kacdaan isgarab qabsaday hore u socda insha allah biidnillaahi kariim